tilaabooyinka ugu wanaagsan ee aad qaadi karto si aad uga hortagto dhibaatooyinka ka dhacaya online-ka maxay tahay? Marka waxaa mar walba fiican hubi marka aad online-ka wax ka gadanayso in website-ka aad isticmaalayso uu yahay website ah sukuur. Sukuur website-ka inuu yahay maxaa lagu ogaadaa? Website walba sukuur ah, waxaa ka horreeya magaciisa quful ah sidaan oo kale. Ituso itaafsiisii a bal aan kuu tusa hal mar. Tusaalaha ugu wanaagsan wuxuu yahay hurbad markaad rabto inaad koorso iska diiwaan geliso, isdiiwaan geliya hadda ku dhuftoo kale. Tusaale oo kale u fiirso marka hurbad inuu sukuur yahay maxaa ku ogaanaysaa? Qufulkaas fiiri. Qufulkaas macnihiisu wuxuu sheegayaa in websaitekaanu uu yahay website la isku hallayn karo ee sukuur ah, antiyadoo dhan wataa, wax walboo anti ah, anti antivirus, anti phishing, anti hacking, wixii oo dhanoo wataa. Magacaaga markaad meeshan ku qorayso hurbad waa website la isku hallayn karo oo magacaaga, adreskaaga, lambaradaada, emailkaaga aad ku aamini karto, aanan hakin lagugu samayn doonin. Marka qufulka mar walba eeg. Haddaa qufulka ku dhufatana waxaa lagu sheegayaa hurbad inuu haysto certificate, ay macnaheedu tahay inuu haysto shahaado uu kugu difaaci karo. Shahaadadaas yaa bixiyey? Waxaa bixiyey shirkadan loo yaqaano cPanel ANC ee a certification authority. Goormay bilaabatay, goormay dhacaysaa, yaa la siiyey hurbad.com? War website walboo tagto libaax ama libaaxad, certificatekiisa yaa siiyey? Iska hubi goormay dhacaysaa iyo goormaa la siiyeyna, iska hubi ayadana. Maxaa yeele waxaad ogaanaysaa phishing website inuusan shahaado haysan oo dad wax uga iibsho. Amazon.com waa websiteka ugu caansan ee wax laga iibsado. U fiirso Amazon wuxuu leeyahay logo, leeyahay log war iska da Amazon. Haddaad aad tagta xataa xawaaladda, xawaalad ma waxaad ka filaya inay dhib leedahay? Dahabshiil oo kale hadda tagaynaa, dahabshiil fiiri. Waa xawaaladaha ugu caansan Soomaaliya ka mid tahay la isticmaalo lacagta lagu diro. Waa kaaday log ayay leedahay. Website walbood booqanayso hubi inuu quful ku dhegan yahay ee qof walba dalq cadday uusan iska soo dhigi karin. Marka waa hubisay kow, waxaad hubisay in websitekaasu quful leeyahay. Mar walbood online-ka aad wax ka iibsato, isku day inaad wixii aad booqatay aad dhaqdo. Hal mar xaaqin mari meelihii aad tagtagtay. Waxaa loo yaqaanaa clear browser cache. Ituso itaabsi aan kuu tusa hal mar. Haddii aad baranooyo qabtood ka baqayso in hacking lagugu sameeyo oo security qof bartaa baranooyo ka bixi maye, haddaad doonayso inaad clear the cache inaad samayso, Google Chrome-ka waxaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood, waxaad tagaysaa halkaa ay ku qoran tahay settings. Markaa kadib ayaa waxaad tagaysaa halkaa ay ku qoran tahay privacy and security. Halkaa ayaa waxaa ku qoran clear browsing data. Halkaa ayaa ku dhufanaysaa marka. Ku dhufo. Markaasaa ugu dhufato ayaa waxaa dhihi kartaa browsing datadayda dhan tirtir. Cookieska website walba wuxuu kaa reebayaa waxa la yidhahdo cookies, soo dhowti xayaysiin kugu soo diro emailkaaga. Waxaad isweydiin kartaa websitekan beri baa wax ka iibsado sidoo weli uga ogaadaa? Walibaax ama libaaxad cookieskiiyaa lagaa hayaa. Cached image ma sawiradii aad u dirtay iyo faylashii aad ku lifaaqday waxaad iibsanaysay ayadana waad iska tirtiri kartaa. Marka xilligee saacaddii ugu dambaysay waxaa la dhahaa badanaa all time, xilli walba oo kombyuutarkan data lagu isticmaalay datadana waxaa ka dhigtaa clear. Marka clear dataan ku dhufanaynaa, sida ayaa loogu sameeyaa clear the cache. Haddaad internet cafe iyo meel publiga aad joogto, clear the cache always. Haddii kale phishing baa lagu samayn karaa. Kombyuutarkaaga hadduu yahay kombyuutar antivirus leh, mar walba hubi inaad update ku samayso kombyuutarkaaga antivirus-kiisa iyo kombyuutarkaaga security software-kiisa sida firewall oo kale. Afar, waxaad isticmaashaa trusted wifi connection oo wifi aad isku hallayn karto isticmaal. Sidaan kuu soo sheegay wifi mirroring ayaa lagu samayn karaa wifi-yada jira, iska ilaali. Marka shan, markaad software soo degsanayso waxaad ka soo degsataa website aad isku hallayn karto oo caan ah oo la yaqaano oo leh quful, iska ilaali. Websiteka magaciisa markaad booqato waa inuu quful ka horreeya magaciisa. Markaad dhammaysato, waxaad soo adeegatay, emailaad furatay, social mediaad booqatay, waxyaaba badanaad soo dejiday, isku day sessionka inaad log out aad ku samayso. Emailkaaga log out leh, social media accountskaaga log out leh. Mar walbood dhammaysato shaqadii aad ka samaysanaysay kombyuutarka, waxaad isku daydaa inaad log out tiraahdo mar walba. Haddaadan log out dihin, qofkii kaa dambeeya kombyuutarka isticmaala hadduu yahay meel publiga media leh, waxaa laga yaabaa inuu sessionkaagii sii wadi karo. Meelo badanoo waxaan arkay runtii emailkayga aan isku dayay inaan ka galo sida public library ama internet cafe, waxaan arkay email hore ee ku jira siiba gmailka. Waxaad tagi kartaa manage accounts, markaas waxaa ogaan kartaa qofka emailkiisii iyo magaciisii. War emailkaa keliya oo la helo ayaa kugu filan in phishing lagu soo diro. Marka emailkaaga xataa remove account ku dhufo. Ha isku dayin inaad mar walba uga tagto emailkaaga meel. Emailkaaga ka tirtir meelaha publica. Ha isku dayin in aad isticmaasho wax aan sukuur ahayn. Waxaa kugula talinayaa
إن أردت كه شيء عشر كان smash the likes إن أتابعته سولك إن أتصان نوجو تاكتو جنبليل كتابته سبسكرايب نهدادا ولي هين إن أسبسكرايب كلفته إيوه إن أدنى لايكا أدنو صارتو أدي أنا كأجمع هاد إن لينا إن أتقصو بيزته هوجة تابرك إنجنيرة المستقبل كقناة كيسة قريب البنصور يجنا كميدة برنامج كتحنا تكنولوجيا دنا لصعو يوتيوب كنا يان لقى هرت عون فيسبوكا فرينا غرب إنستغرام كا نجا إن دا تويتر كنا كتحناو لينك إنك نجا لصعو نجا نصوب وق www.hurba.com هاي كتاب بركة إنجنيير هذا مستقبل كا كبر علمي كمبيوتر كا جوب كستا يا جور كستا مهتسند مدنى أما مرو